وزير كوزارت دا خرشين تماماً كا كوفرك باي سماع عليا أحمد مدوب نونو أغا زماها قود إما داحتو إيدا مامل كاسي عبد الله علي لطليها سرائي أرمها سياسة دا حسين عبد حسن عيا ألادا فوقان أرق كاي قيب غلي كلنا يقيب كاهايين إنك بضان كنتون هي أدود وكوحل غلا ديغانا دا مامل كاسي كلنكا وقدوميني يي وزير كوزارت دا خرشين تا كوفرك باي سماع عليا أيا ديرا دلقو ساري وحيابه قبسو ماي سدح دي بلود اي لسو دافاي ايو قرشاها سدح دا بلود اي سو سعطا قلونكا قديب وحا ورباين تلا هادل وزيركا وزارة دا قرشان تا ايو همال قشيغا مامولكا كفرق باي سوماليا وحا وناهكا وربحي وحيابه قلونكا لقسو قاميي شركاس او اه شير سدح بلود لأه او سدح بلود لبعان قبنو اونا لو فلانقايو لسكان ورستو وحيابه اقبسو ماي ارما حال كوارا اقبسو ماي shirkaas ay ka soo qayb galeen hay'adaha iyo deeqbixiyasha iyo anagoo dawladda ah iyo wali ganacsatada gaarka ah ama ganacsatada dadka gaarka ah qurba joogta ama diasporaha iyo dad ku hoolan arrimaha martisoorka ama hospitality-ga ayaa waxaa lagu falanqeeyay waxyaabihii noo qabsoomay saddexda bilood ee la soo dhaafay waxyaabaha noo qorsheysan inaan qabanno saddexda bilood oo soo food leh iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen ganacsatada iyo haddii ahaan lahaayeen qurba joogta diasporaha iyo dadka ka shaqeeya hospitality-ga sidii isaga kaashan lahaayeen keliya ma ahan in xal waara loo raadiyo arrimaha barakacyaasha laakiin sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada oo xariyaha ku nool barakacyaasha sida uga qayb qaadan lahaayeen dhaqdhaqaaq dhaqaalaha iyo ganacsiga ee magaalada Baydhabo ka socdo shir wuxuu ahaa si wanaagsan ugu soo dhamaaday waxaan rajaynaynaa waxyaabihii la gartay inay sidooda loo taabagelin doono hadduu Alle ilmo Zikriye Cusmaan Cabdi Zakar Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel kana YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.